مجرو قف إساقو جوغا إسكادا شاي أو علم يأقون تكسو دارتي قف كستاهي بمالينو بلاب زكريا با هادا وحينيشا اغا فرسامة بوغان إنو قراكو كالفتي هادي او سان تحانا أهان لهين او سان هراء سو ودي لهين كما دي ردين إنو حقرا جيتكو كالوحا صوب مري برفسور كلفتي صوب مري ارتكالذي يقرا لذي وقرا اي او لو اروريا بوغاك اي فكرد اي كدالا نيسا لكن قفصو سعودي جوك اسكسو يير مجرتو فليس المرء يولد عالما قف اساقو وحقرانا يقنشي مجرو مركا دلنيرادو ان اي ابدلان ماركتي انا هالابوركا ايو غرا ماركت رونتي ايو انا كجرا ان اي ابدلان قرال oo qol kasta ay maashay ka taga ay wax sameeyaan waa bogaadinayna waana kacaan aad iyo aad u weyn een wax la in kaga horeeyay in kastoo tusaalooyin fiican oo farabada professor ku sheegay een aniga jiilkii waqtiga soo barbaaran ku jira bogaagta novelada oo waqtigaas la qoray boqolkiiba 90 haday 95 gaareynin dhamaantood waxay ahaayeen jacayl iyo qiso jacayl oo hal xanuun ku wada dhamaan jiray oo maaragtay gabar jacayl oo la xumeeyay gabadha kale la xumeeyay jiray marka een maanta anaga taariikh badan waxa kalifayna waxaan kala sheekaystay saaxiibkay een oo runtii qoraalka nin banin buu aad u jecel yahay een waa la jecelnahay professor Cali Jumcaale aniga nin maxamed daahir afrax leeyahay runtii qoraladiisa aad u jecelahay saaxiibkay waa een waaniga kaliya maaragta runtii markuu dhintay aan barordiiqda ka qoray oo beejkii wardheer wax ku qori jiraan ugu qoraano waliba asaga wali ku ixtiraamay maadaama uu maas wax ku qoran jiray waa weydii waxaan ku yiri maxamed oo maxaa dhacay professor laftiisu ahaa maxaa dhacay oo soomaalidu jacaylka kaliya wax ku qori jirtay dii wuxuu yiraahday markaas dhalinyaro ayay soo barbaaraysan ma dareemi karinin dalka dictatorship ku jiroona qofka hiwaayadiisa wax kala kuma muujin karo jacayl uu sheegay yar hata heesaa soo ma arkin u dhahay hadraaw iyo jacayl iyo alaabi qoraayaan laakiin duur xul waaye maaragtay fariimo kale sidaan hadday decoding u baahan yihiin hadday u baahan yihiin in la farfuro oo dad aqoontoodu fogtahay oo runtii waxa fahmi karo maxamed xaji ingiriisi dadka la midka ay hadda in ay heesahaas iyo gabayadaas hadda in la farfuro oo hadda la siyaasadeeyo hal mar ayaan la isku dayu dhahay in novel siyaasada la qoro anaana ugu horeeyayna waa runtiis novelkii ahaa maaragtay ena galti macruuf waa novelkii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo siyaasad ka hadlay waa mid kuuna dalka oo qaxwaa horaa laga fahmay u dhaayna wax ka sheekeynay marka waa dhira gelinayna waana maaragtay waana qoraalka kacaankaas jira iyo ilayska iftiinkaas baxaya ah waxaan rajaynayaa inuu noqdo maaragtay iftiin iyo sii socda inuu noqdo ugu dambeyn ma rabo inaan ku fogaado waxaan ku soo gabagabeynayaa in aan bogaadiyo Zakariya buugga uu meeshaan ku soo bandhigay maanta qoraalkaas aad iyo aad runtii aan u soo aan af Soomaaliga inkastoo hadaay uu san macnaynin erayga dhalinyarada erayga boojin loo macnaayo u baahan yihiin hadii kala dhawdi waa boojeeyay buug la isku boojeeynaa maasi yaala iyo inay sadhiinin marka waa rajaynayaa in maaragtay buugga erayga si fiican loogu fasiro markalana maaragtay xaflado kale iyo doodo kale iyo kulli laga qabto aad iyo aad aan u rajaynayaa waa dhalinyaro soo dhawaada waa waqtigiini waa maaragtay fursadii ah haysataan fursaduna maray in soo martaa biri aan laga shalaayin si aadan biri uga shalaayin dardaaranka ugu fiican oo nin dhalinyara maanta aan siin lahaa hadii la yiraahdo si waxay tahay waxa journalinka la yiraahdo ama diaryga dhacdooyinka maalin kasta dhaca qorta kaydsada waayihii hore oo la dhihi jiray xagee wax lagu kaydiyaa iyo ma jirto hadda waa kaydsan kartaan biri markii bil hadda bal tijaabiya bishaan hadda maanta waa laba soo maaha bal maarsa dhacdooyinka dhaca qorta bishu markay dhammaato waa buug hadhowdii saa rabta u adeegsan kartaa meeshaa rabta la aadi kartaa haddaa rabtid naftaada birina wax ka sheegtid ama wiilkaaga dhaxal uga tagtid oo yidhaahdo aabbahaya sidaan ahaan jiray aabbahaya sidaan ahaan jiray haddaa rabtiin maanta ayaa la rabaa taariikh inuu kaa dhaxlo oo uu garan karo jidkaas soo martay iyo meesha uu maaragtay runtii
بري وكان بقى يدونه هدي كلا ما ركتي أنا لين هو يو ما ركت والي يري يو ساسا جيري جرتي العيسى مركلة وبقادنا يا بوجا وحن ما ركتي أنا عدد كوفي عن كيبس دونه أنا بوجا